والله شعورته لما سكوا بكره ما دام هالجماعه قدلك ودين تيدات كان ما انت اللي مدوبين ولا شكل مدوبين تدوينا اقمال قولة اساسي انا ينوس ودعيان عن اي مرودي ان شاء الله او خير قوائي او لاخر قطين لحنا قرسيو وعروسكم وما حصلوا مالموه يقا ياكل دوين وحي حنبار سنيهين درينا كالاكشادا مالينا يا درس لنقطة لوف لوف اما سكالي وايوه كوكو تشيف سلام تبدل كده وحا كصومر وقت كوغو استيسن فرح يدري من رجعي بوحيسي مبارك احمد شامع وعروس كنا فوبي دقال كي ودن بي اي اشان يلاباتان كي اغسطو لباكون يلاباتان يسدح عرقي سكوا اي داوع سو غاري اوغي تاسي مالنا اي احيد ما انتنا وعروس اي قلبين ايان هيريسي خاتمو وحي صومري واو كنو ليهي waxaan ka roosida dhamaan shacabka reer Sisii Khatumo goobo farabadan ayuu ka dagaalamay ugu dambeyn 25kii agosto ayuu gaari BTN ah oo darawalka ahaa lagu gubay maanta waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadal farabadan oo ay sameeyeen dadka reer Sisii Khatumo oo lagu geeyay goobo caafimaad oo kala duwan sida magaalada Muqdisho iyo dalka Hindiya kadib waxa uu ku soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waa maalin kale waa rajo iyo nolol waa dabaaldeg iyo farxad waana maalinta arooskiisa 25kii ilaa bishii halkii kuu socday ma garanaysaa 25kii baan horta dhaawacan soo gaaray waxaan ugu soo gaaray dhaawacan waxaan magaalada ka saarnay ayaa dhaawacan soo gaaray وانا نخوة عصاني ما شاء الله الحمد لله رب العالمين وانا بعدها وحان كوة قد قلت يعني كو نويت قلية كورية براو عمي راو عني كاري مرخا هذه عاد بروف عصاني هذه عاد بروف عصاني هاي عني يمرو دي دا ان شاء الله نوايا هاي مبارك واد ما حسنت هاي بل واحد إن يروا ربحين كوة نغس السامر حلاذيه عاد صومرتي انت راو عني وكو يالي إن شاء الله لو عن أنتي بيا لي إن وحنا صمر يمر وحضا أرتا لهيبة ما هاد كذا إن يسوع ما تان أنا كان هو عفوات قو وعن عن عن ما العلنية مرخا وحنا صمر ي مرحلة مرن دي هندية لي حمد علي مرن هندية لي قالي ما تنا والحمد لله أربعة ما تام عفوات قو وفرحسنا فرحسنا كورن een bal guurkaaga iyo shucuurta maanta ee ka muuqata ee munaasabad weyn ba ku dhacay saacada hadii la yiraahdo oo reer SSC ay ku qabanayaan een bal shucuurtaada anaga waran sida aan filayo waxa tahay qofkii ugu horeeyay ee aroos noocan oo kala ah een loo sameeyo oo kamid ragii dhaawacyada ahaa bal shucuurtaada hadii aad dadka u bandhigtid insha Allah waan shuurta dadan ku faraxsanahay maadaama maanta reer SSC iyo dowladda iyo dadka ay garab taagan yihiin ina dhigayaan farxadan oo ku qanacsanahay waana ku mahadsan Ilaahay oo ku mahadsan yahay waan ku faraxsanahay waxaan u safarayaa oo aan u baaqayaa dadweynaha aqmool gobolada SSC inay ino soo duceeyaan aniga iyo maroodida insha Allah oo khair qaba iyo wax qotay Ilaahay qarsiyo oo arooska ma xasilo waxaan maroodan mubaarak axmed jaamac waxaanan ku faraxsanay maanta in sigeeyay in aan la midoobo halgamaayga weyn mubaarak axmed jaamac bal ka waran shucuurtaadu maxaa dareemaysaa walaahi shucuurta lama soo koobi karo maadaama halgamaayga dalka u dhintay dadka aan maanta la midoobin nolosha kula midoobin lama soo koobi karo shucuurtaadi farxadeeda gabdho badan oo adiga oo kala ah oo reer SSC ayaa muuqaalkan gaari doona dal iyo dibad meel joogaanba maxay tahay fariintaad u direysaa maxaa sa kulada daarmaysaa fariinta aan direy waxa weeye deyn ku deesha sameeyaan maanta ilmadeerood oo garab taagan oo iyaga u dhimanaya oo dhaawacmaya sida aan maanta dhirigelin aan dhirigelin aan u dhigay inaan nadaa kaas garab taago oo lixaadkiisu ugu muhiimsanaa ku waayay marka waxaan rajaynayaa iyaguna sidaa iigu doodaydaan aniga ilmadeerood garab taagan oo ay sameeyaan in ilmadeerood garab taagan guursadaan wax ka reebaan
شاعي واحمد شان عبد المر هل كان وحن فرحت كل قادرنا نقص كسكر لي الجماعي دي رحمة عبد السلامان لما المبارك أحمد شان بان فرحت كل قادرنا هذه هذا فر بدن المبارك تاريخنا لله كسي هذه عن كشة كي وحنين دل يرى حق صدا وقاري وطا قاري سي يو محكوشة جاي هنت كسي مال بو سكر جاي هو مال سكر جاي إنه talka iyo dadka horeeyo oo rajimkii muuse bixiyay ku soo duulay inuu naftiisa u bixiyo waata waxaan ku sheegay halkan guriga waxa degan rag fara badan oo dhaawac ah oo siyaabo kala duwan u soo dhaawacmay oo dhowr iyo labaatan waxaan ku sheegay Muwarag Axmed Jaamac sagaal bilood muddo toddoba bilood ilaa siddeed bilood buu dagaalku soo jiray ku dhaawacmay maalinta shan iyo labaatan kii August uu ku dhaawacmay rajimkii muuse adiga laftigaagu dhaawacyadaad ka mid tahay aad iyo aad haa rajimkii muuse bixi magaalada laga xoray Muwarag Axmed Jaamac uu waday gaari marfaca oo qori biitay masaaran yahay buu waday gaarigii waa lagu gubay